saacaduwaa baarakowdii duhurnimo. Si lama filaan ayaa dabo qabsaday gurigan oo ku yaala bartamaha magaalada Buurama, waxaana uu isla markiiba dabku ku fiday gurigii oo dhan. Dabku si dhaqso ah ugu sii siqayay dhirta iyo xaafadaha ka agdhowaa gurigan ayaa waxaa isla markiiba goobta soo gaadhay ciidanka dabdamiska. Inkastoo aan goobtan looga agdhowaan karin holaca iyo kulaylka dabka awgii, ciidamada dabdamisku waxay naftooda u hureen isla markaana u dhabar adaygeen la dagaalanka holaca iyo kulaylka dabka sii fidayay ilaa heer ay ku guulaysteen gebi ahaanba xakamaynta iyo deminta dabka.